taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo bakaal kooke ayaa lagu dilay weerar miino oo lagu la eegtay wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo marxuum bakaal ayaa ka soo baxay sida wararku sheegayaan degmada Luuq isaga oo ku sii jeeday degmada Doolow salaada subax ka hor gaari uu saarnaa ayaa la tilmaamay inay haleeshay miino la dhigay wadada dhinaceeda qaraxaasi waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray taliyihii hore ee nabad sugidda Doolow iyo qaar ka mid ah staafka taliyihii geeriyooday maxamed ruko oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo oo la hadlay shabeelle ayaa codsaday in dowladda federaalka soomaaliya baaritaano dhab ah ay ku sameyso qaraxa miino ee lagu dilay taliyaha waxaan aad baa u mahadsan tahay abdiraxmaan cabdullaahi aadan taliye bakaal kooke oo ah taliye nabad sugidda gobolka Gedo saqdii dhahay xalay ayaa lagu dilay nawaaxiga Luuq waxaana loo dhigay maartii qarax miino xilli uu ka soo baxay Luuq oo uu ku wajahnaa Doolow marka ilaahay maartii naxariistii jannada ka waraabiyo ninkaas maartii qaabkaas shirqool lagu riyo waan gartay marka shirqool maxaad ula jeedaa wax la soo maleegay buu ahaa ayaa hadda adiga niyo baaritaan iyo waxba socdo ninkaas adiga waa dhintaa Allah una xariisto baaritaanna waa socdaa laakiin waa un gacmo un maaragtay isku xiran ayaad moodaa in barnaamijkan maaragtay soo qaban qaabiyeen oo baday dhinaca maaragtay argagixisada tahay iyo hadday dhinac kale tahay waxaad moodaa in barnaamij guud oo laga soo shaqeynayo ahaa dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay baaritaan inay samayso waxa waa inay gacmo kale jiraan oo siyaasadeysan yaan mataqaana umeynaa ninkan waxaad ogtahay in maaragtay cadow fara badan uu lahaa oo cadowgan argagixisada bisa uusan lahayn balse cadowyo badan oo dhinacyo badan oo kala duwan uu lahaa maaragtay bakaal marka waxaan dowladda maaragtay aan ugu baaqaynaa inay baaritaan rasmi ah inay ku samayso maaragtay kiiska taliye maaragtay bakaal kooka iyo cuddii mataqaana arrintaas mataqaana ku lug lahayd marka dowladda taasaan ugu baaqaynaa gacmo badan baan ku humaynaa ninkan wuxuu horseed u ahaa uu indhow u ahaa shacabka reer Gedo iyo maamulka wuxuu ahaa isha keli ee ka dhaqdhaqaaqaysa maamulka gobolka Gedo marka bal inta aqoontaada ah allah u naxariistay marxuun bakaal kooke nin nuceeb u ahaa bakaal aniga intaan ka aqaan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehlu salaad ah cafis badan maaragtay dabeecad wanaagsan dadka la dhaqmi yaqaano wuxuu ahaa nin maaragtay aada u furfuran oo sheeko badan oo maaragtay waxa weye aanan ahayn dadka xirxiran wuxuu ahaa nin maaragtay waxa weye inta badan maaragtay dadka samaantooda ka shaqeeyuu ahaa oo maaragtay nabadeyntooda ka shaqeeyuu ahaa ma garan dhinaca kale taliska hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa ka hadlay geerida bakaal taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa mahad maxamed salaad ayaa tacsi u diray qoyska qaraabada saraakiisha xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka dhintay marxuuma cabdiraxmaan cabdullaahi bakaal kooke oo ahaa taliyihii nisa ee gobolka Gedo kaasi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Luuq taliye mahad salaad ayaa amray qaybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliye bakaal wuxuuna sidoo kale sheegay in howlgallada dalka looga sifeynayo al-shabaab laguna bartilmaameedsanayo xubnaha taliye mahad salaad ayaa amray qaybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliye bakaal geerida bakaal kooke ayaa hay-adda nisa waxay uga dhigan tahay in ay weysay xubin muhiim u ahaa hay-adda ahaana mas-uul heerkiisu sareeyo gaarsiisnaana heer gobol kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda ee halbowlaha u ahaa howlgallada nisa ee Gedo marka loo eego dagaalka dowladdu ay kula jirto al-shabaab war ka soo baxay al-shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in iyagu ay ka dambeeyeen dilka sargaalkan ka tirsanaa hay-adda nisa zakariya axmed muuse tv ga shabeelle